in dhawaale caashaq uu iga saar adduunyada annaka ma adkaysto ololaha ma daayo uurkan u sheega inaan ahay naf awdalan waana lay ambinayaa in adeer jacaylkii adhaxdiiyo lafta bogo ka irdhoobay dunidii raggii urisa lay saar ilintaydu qabad ma leh inaan kugu dul ooyana horta waygu adagtoo mar horaan ku eersaday haddaan ku ag fadhiistana iima banaxay sida waad igu adkaysaa ur naftayda loowaa ku adkaaday waayuhu amuurteedu fara badan ka af xidhangayaankii doontay erayadaadii inankii arkoodiya kii odhaah yidhaahdaba iyadoon wax kala odhan kuu sheegtay adigii dareenkayga eray iyo afqiyaaso loowaa aramido xal maahee gubto unugyadeedii kol haddaanay eebadu marna adi ku gaadhayn ka adkaysan maaye haddii ruux asxaan falo anigaadi dhugan leyd ooniyo haraad maray qaatay amaradaadii ifka waayay naxariis farxaddaydu waa eber misna ubaxyo soo guray bal inuu i aamino soo kacay aroortii addinkiiyo salaadaha baryay eebbahaygoo aawadii xanuunsaday misna waayay ruuxaan mar agdhiga adduunkuo igu noqoy afgacansaar ka adkaysan maaye ulashada ka shaydani ruuxay arkootaa ugu fiican aadmiga naflihiiyo adduunkee sidan anigu kuu ahay talowmaygu ulashaa afgobaadsi maahee hadduu jira adduunyada ruux adiga kula mida quruxdiiyo aqoontiiyo inta edab ad leedahay dumar kama adkaysteen siduu eebba kuu galay ruuxaad agtiisiiyo marta aagagiisana ashqaraar daraaddiis addoon yahow wanaagsani abuurtiisu wacan tahay alluu kugu xasuustaa.